waxay ahayd maalmo yar oo gudahood kadib markii ardadani 445 ay ka qalin jabiyeen kulliyadda caafimaadka ee magaalada Jigjiga, kuwaasi oo bartay culuunta kala duwan ee caafimaadka. Haddaba waxaa maanta si rasmi ah ardadani loogu bilaabay shaqaalaysiin bakhtiyaa nasiib ah oo shaqsi kastaba si iskiya u qaadanayay gacantiisa, iskuna meelinayay hospitaalada rugaha caafimaadka ee degmooyinka, gobollada iyo manmanagooyinka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. waxaana bakhtiyaansiibkan oo ka dhacay madasha kulamada ee qaryaandhoodan ee magaalada Jigjiga waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin heer deegaana oo ugu horreeyo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, iyadoo dhammaan ardaydan ka qalajibsay kulliyadda caafimaadka ee magaalada Jigjiga kadib markay gacantooda isku shaqaalaysiyeen sida bakhtiya nasiiba isla goobtaasi ay ku qaateen warqadii ogta iyo mushaaruddi looguna diyaariyey. waxaan oga horeyn ka hadlay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, isaga oo soo dhigay su'aalo muhiim ah oo ku saabsan cidda ku wanaagsan sadaqada la bixiyo ragga, dumarka iyo culimada, halkaasina waxaa fikirkooda ku aadan ka dhiibtay ardada ka soo qayb gashay barnaamijkan bakhtiya nasiibka ee gacantada isku shaqaalaysi. Horta sadaqadu waa muhiim, waa arday sheegay, waa shay qaali oo qofku waxa weeye muhiim ku ah in wax la sadaqaysto. sadaqadana waxay ku xiran tahay keliya lacag ma aha, inaad feebar samayso ood asxaan samayso waa sadaqadii, inaad qof u gargaarto waa sadaqo, in qof meel ku dhacay aad ka soo saarto waa sadaqo, inaad hadalka fiican baa sadaqa, xoogaaga sadaqa, hantidaada sadaqa. marka taas bar saddex arrimood aan isleegno, ragga iyo dumarka midkeeda ku fiican sadaqada iyo culimada, saddexdaa bar saddexdaa mikrofoonka idiiba ka doonaada. haddii aan ka hadlo su-aalahan la isweydiinayo sadaqada ka soo qaad, hadda masaajid jamcaha markii lagu tukanayo kale, haddii masaajidka wax loo qabanayo culimada way soo fadhiisan, waxay u sheegi waxa masaajidka laga qabanayo. konta kun baa loo baahan yahay bay dhihi culimada, way sheegi yaa bixinaya, boqolkiiba sideetan waxaa bixinaya ragga meesha ku tukaneen culimada ahayd, labaatan waxaa bixinaya dumarkii, saasay ku dhammaysteen culimada oo keliya waxay sheegaysaa un directionkii wax loo baahan yahay bay mataqaanaa soo gudbinaysaa. marka waxaa mataqaanaa muhiimadda koowaad wax bixinta dadka aan culimada ahayn siibaa dhalinyarada ku fiican baan dhihi karaa boqolkiiba boqol. haddii aan kala faahfaahiyo saddexdan saddex yaala macnaha culimada iyo dumarka iyo ragga keebaa sadaqada ku fiican, ani dhankayga ahaan anaan macnaha dumar ahaan isugu hilnayn waxaan odhan karaa waxa dhanka koowaad haysta ama xagga sadaqada ku fiican waa dumarka, waayo qofka ragga waxaa laga yaabaa inuu la dakhaylo ama intii cartada siisin ama dejaadiriya wax uu isleeyahay kusii qaado, laakiin qofka dumarkii dhankaa waxaa laga yaabaa inay sii dhiibto. ta u dambaysa waxaa qaadanayaalaha culimada ta dhexana ragga ayaan siinaya ani ahaan fikirkayga. xaggii sadaqada iyo saddexdii qof culimada iyo raggii dumarka, ta koowaad bixinta waxaa iskale ragga, ta labaadna waxaa iskale dumarka, ta saddexaadna waxaa iskale culimada. culimada way ku faraysaa, waxay ku odhanaysaa waxay waxa weyna samaysid oo way kuu faahfaahinaysaa, way kuu sheegaysaa, laakiin disinba waxa weyna u sheegaya waxa la yidhi cadaalada waa lagu heshay, laakiin waxaa dhib badan fulinteeda. culimada way kuu sheegaysaa waxay ku leedahay saa samee oo kaa samee oo kaa bixi oo haddaad kaa bixisid kaasa fulan fulan ay kuu sheegaysaa, laakiin isagu inta kuu qabto kuma odhanayo waa lagu daray waa la bixiya anigu waan bixiya aduguna bixi. number one waxaa bixiya sadaqada ugu badan ragga. sadaqada inay muhiim tahay waan isla qaadanay, sidiina cadaaladu muhiimta u tahay oo kalean iskula qaadanay sadaqadu inay muhiim tahay. cadaaladu waa muhiim, waa loo baahan, sadaqaduna waa muhiim, sida loo kala waxaystan la isku caawiyo waa muhiim. haddaba sadaqooyinkii dhowr nooc bay noqonayaan, shaqadiinu waa sadaqo, inaad goordhow ku talagasho qofka markaad asxaan u samayso inaad sadaqo bixinayso, kolba asxaantaadu hadalkaaga wanaagsan intubayna sadaqo tahay, shaqadana inaad maxaa ku raasi sadaqo wanaagsan aad u qabato. madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo faahfaahin dheer ka bixiyey macnaha bakhtiya nasiibka islamarkaana sheegay inay tahay nidaam ku salli cadaalad, bakhtiya nasiibkuna ay ku qaadanayaan si shaqsi kasta iskii ah. horta bakhtiya nasiib waa maxay marka la leeyahay, ama ujeedada dad badan baa laga yaabaa inay fahmi waayeenba arrintan. maxaan ku rahaa bakhtiya nasiibka marka laba taasan raba inaan maxaan ku rahaa laba qodob ka yidhaaho waxaa ka horta qualificationka qofku haysta iyo positionku inay isfit garaynayaan waa la isla eegay, waxa weeyaan dee midwife ruuxi ah ama gabadhii ah positionka looga baahan yahay inta position ee naga bannaan
midwife ee santarada ka banaan isbitaalada ka banaan ya meesha la dhigay koodkiisi iyo wax weyn booski lambarkiisi jagadiisi meesha ku qoran yahay wa booski jagadi mushaharki sumadi booska oo dhameystiran ba meesha taala idinka ma idinkoo fahmaysaan weeyba laakiin dad badan ba baxtanasi ba leftiisa wax kasta wax laga keenay tacab laakiin wax kasta dadku wax weeyaan dad waxa jira maxaan ku raaf fadhiida oo xoolo cirtoona oo waxa weeyba isagu hadii dahab waxa weeyaan halka la dhigo wax ka sheegaya marka marar badan waan arkay marka taas saaka inaan taas idinka maaha idinkood fahamsantihiin laakiin dad badan oo media ka daawanaya inay clear noqdaan bay ujeedada ugu muhiimsan marka sida horta waxaa jira dadka waxa deeqi karta waa cadaalad waad qalin jabiseen baahi baa waa la idiin baahan yahay oo waxa weeyaan degmooyinkeenni heersantaradu qaar waxay u baahan yihiin midwiferigii bay u baahan yihiin qaar matka technicianki bay u baahan yihiin waxa weeyaan qaar waxay bay laboratorigii bay u baahan yihiin marka baahida iyadoo lagu sanaynayo ayaa wasaaraddu soo diyaarisay inta waxa weeyaan boos ee muhiimka ah ee waqtigan xaadirka farmashiga ku gabanaan yahay booskee degmadee yaa qoran booskii iyo degmadii waa qoran qualification requirementiga u baahan yahayna uu qoran yahay yacni waxa weeyaan degree diplome khibrad waxay uu baahan yahayna uu qoran yahay marka taa la isbarbar dhigo bartaanisiinku muxuuiisa faahfaahinteeda weeyaan hebel waxa weeye maxaan ku rahaa waa degree waxa weeyaan farmashiya farmashista booska banaana wuxuu u baahan yahay degree farmashista oo intaasoo khibrada intaas oo boos oo farmashista oo 200 boos bay naga banaan 200 qof baa loo baahanyahay isku waxa weeyaan documentia isku qualificationa isku waxa weeye experience marka taa la saxo iyo maxaa cadaalada laga sameynayaa oo baktaansiibka keenaya idinkii oo isku darajo ah oo isku shahaado wata shuruudina waa buuxiyey oo 200 qofa iyo 200 boos oo noo banaan sidee baa la isku gelin karaa halkaana cadaalad loo baahan tahay waayo qofku waxaa laga yaaqof inuu rabo meel lay labiyele waxa weeye maxaan ku raaye shaawar waxa weeye lagu meydhanayo inuu rabaa laga yaaba laakiin de xaan kalena cadaaladii baa jirto meel waxa weeyaan qabale center ku yaala oo waxa weeye maxaan ku rahaa de meelaha rumuudka ku yaala laftiisa dadka degani waxay u baahan yihiin dad waxbartay in loo geeyo xaqulay waadna taariikhdii waa cadaaladii in la sameeyo oo iyagaan adigu saad u raadsanayso meel waxa weeye adigu kugu habboon oo transportigii lahoo waxa weeyaan social networkigii lahoo wax kasta le saa u raadsanayso dee dadka aan lahaynna waxay u baahan yihiin cadaaladii in helalo in la daweeyo oo dad waxbartay daweeya u baahan oo midwifery waxa weeye wax soo bartay inuu ka umuliyo xaqu leeyahay idinkuna xaq baa leeyihiin marka si la ysku waafajiyo labada arrimood documentigiinii iyo booskii requirementigiisii oo isfidgareeyey marka la hubsado in ayna noqonin halkaasa tegaysa bakhtaanasiib lagu shoo oo resentaradii iyo degmadii oo taalla hebel hebel ula baxo marka uu yidhaaho waxa weeyaan degma hebel booskaas ay soo baxay madaxweynaha dowladda deegaanka soomaalida etoobiya madaxweyne cabdi maxamuud cumar ayaa sheegay in loo baahan yahay inay ka soo baxaan waajibaadka saaran ardada bakhtiyaa nasiibka isku shaqaraysiiyey islamarkaana uu xil ka saaran yahay dhammaanba bulshada u adeegayaan aynu xooggooda iyo aqoontoodaba sadaqaystaan waxaa laidinka baahan yahay nin kasta bartuu jogo gabar kasta bartii taagan tahay inay waxa weeye halkeedaas ay kaga dadaasho oo waajibaadka saaran ay ilaaliso tusaale ahaan waa ku celinayaa adigoo midwifery ah haddii hooyo umulaysa oo ku xisaabtamaysa heersantarka loola cardo marka loola ordo la geeyey laga waayo mas-uuliyadda waa iska la daya ilmahaas hadduu wax noqdo hooyada arday wax noqoto aakhara dowladda iska daya aakhara la weydiin waxaad ka soo bixi hooyay dowlad halkaas ka dhig bilaadin baa nahay diin baan leenahay waxa weeyaan cid kasta weydiin wax kasta weydiin sheekh kasta weydiin haddii qofkii waxa weeyaan heshiis aad ku gashay inaad heersantarka aad ku saacadaha ku shaqaalooda heshiiskii aad saxdo raalli ku noqoto oo waxa weeyaan adigii
لجوه المشا لبعض هذا كي تبادل ده كوه ولا قاضي ما كي يدك كل حساب طبيعي إرسال درج لقوم قرا إني لهي كويدين أيه تولد أيه مدحوني أيه نظام يا كاس كلي آخرين لقويدين أيه كل حساب طبيعي هو يو أنت اعتماده ليك بحول لبعضه وكريه بدك كل نامين لقبته وهذه كوي تطيعني جرا آخرية دم ما كا قال كومي سنة دوني نكال تسويا قف كستان كيس واجب الكيس هذا صباحه وزير كحيان كحفيز كعافيمات كدولد ديغان كسوماليد إيتوبيا مدن عيدروس أحمد أي نوع عديي أرددن كالدوان بختناسيب كإسكوشة قالسيي إيا عرونتا كالدوان إيا برتان سيداو كالانا تلمامي إن تاغيرا إيا دبقال تشوكتا وسين دونا حفيز كعافيمات كدولد ديغان كسوماليد إيتوبيا وحانو كلادر دارمي إن دامان أرددن بختناسيب كإسكوشة قالسيي إكاسو بحان حلك إيا واجبات كشقو إكاسارن برشادة ayu adeegayaan ugu adeegan si muwaadinimo ku dheehantahay ayna bulshadooda ugu adeegan waxaan maanta aan onuminay oo shaqaalaysiintooda ay socotaa ardaydii qalin jabisay laba cisho ka hor ka qalin jabisay kuliyada caafimaadka ee jigjiga ardaydaas oo dhaneed 400 container arday oo soo bartay shan xirfadood oo kala duwan sida clinical nursing iyo midwifery laboratory HIT pharmacy aan hadaba ardaydaas ayaa xukuumadu waxay u sameysay structure-ki ay ku hawl galayeen iyadoo sidoo kale qorshihii iyo dhamaan budget-ka ay ku hawl galayeen goobaha ay ku hawl galayeen bal dhameystiray marka maanta aan waxa aan u nimidnay in ardayda laba shakoor qalin jabisay maanta shaqaalaysiintoodii la galo iyaga oo xirfad la kastaaba uu iski oo gacantiisa ku qaadanayo goobta lagu qoray iyagoo dhamaan aan waxa weeyaan dokumentigooda iyo dhamaan darajadooda ay siman tahay ayaa haddana goobaha baahidu ka jirtay ee deegaanka si siman ay qacantooda isugu shaqaaleysiinayaan iyaga professionkooda iyo darajadooda ku shaqeyn doona dhamaantood dhankoodana aadadan kala duwan ee baqtiya nasiibka isku shaqaaleysiyay ayaa tilmaamay dareenkooda farxadeed ee ku aadan inay gacantooda isku shaqaaleysiyaan balan qaaday inay sidii loogu talagalay uga soo bixi doonaan xilka iyo waajibaadka bulshadooda ka saaran goob kasta ay ku sugan yihiin ay gaarsiin doonaan adeeg caafimaad oo tayeysan waxaan halkan waxaan ku raaday ka baranay 3 sano kulliyada caafimaadka jijiga ee science waxaan ahaa ardaydi kulliyada ka qalin jabisay kadib maxaan ku raadayay ardaydii nasiibka ku yeelatay maalinkiisa oo qalin jabiyeen inay maxaan ku raad markii wala shaqaleysiyo oo madaxweynaha iyagu noogu dhawaaqayna 3 shaguudeed la nagu shaqaleysiyo kadib baqtiya nasiib baan saaka u nimidnay waan galay qof kasta nasiibkiisu qaatay nasiibkayga waxaan ku qaaday degmada Maayso waan ku faraxsanahay inaan nasiibkayga intan gacanta la galay aan ku qaato waxaan balan qaadayaa maxaan ku raasan madaxweynaha hortiisaba ka balan qaadnay inaan dalkayga iyo dadkayga daacad ugu shaqeynaayo aanan tagaayo meeshii la igu talagalay damo maxaan ku raadayay intaas oo dhan xukuumadu waxii soo baraysay inaan shacabkayga u adeego waxaan ka soo baxay jigjiga health science college kulliyada caafimaadka ee dawladda deegaanka Soomaalida Ethiopia waxaan ka bartay departmentiga laboratory-ga waxaan hadda magaranaysay ku soo qaatay baqtiya nasiibkii ee qaryaandhoodan waxaan ii soo baxday gobolka faafan ee degmada Tuli ayaa ii soo baxday aad baan ugu faraxsanahay waxaan magaranaysay u mahad celinaynaa waxaan la heli kareen muddo 3 usho gudahooda ayaa waxaan magaranaysay la noogu dhameeyay ilaa shaqaaleysiintii ilaa ogtii waxay nagu qaadan lahayd muddo sanada waxaan ugu mahad celinaynaa Cabdi Maxamuud Umar Allah umriga u dheereeyo iyo xukuumadda iyo xisbiga hadaba sida loo adkayn lahaa horumarka iyo maamulka suuban ayaa waxa laga maarmaan noqotay in dhanka cududa shaqaalaha iyo qorshaan gacantaas ku shaqaalaysi uu mugweyn ku leeyahay qorshayaasha kala duwan ee uu yaalo xukuumadda dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ku xaqiijinayso kamaradeenta qorshayaasha horumarineed sidoo kale ay ku dhimayso shaqalaanta manaha markii ugu horeysay ee ardayda jaamacadaha dalka ka soo qalin jabiya iyo kuwa kulliyadaha deegaanka ka soo qalin jabiya ay gacantooda isku shaqaalaysiyaan barnaamijkan gaarka ah uu la socodsiinayo anigoo Cabdiraxmaan Buuxa intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa